habi wanaagsan daawada yaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawa iyo caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin kadib banaanbaxyadii toddobaadkan rabshado horle ayaa ka bilowday qaybo ka mid ah jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo markii dib loo dhigay doorashadii madaxtinimada madaxweyne trump ayaa booqasho aan la filayn ugu tagay ciidamada maraykanka ee ku sugan ciraaq waa booqashadii ugu horreysay ee goob dagaal uu ku tago tan iyo markii xilka uu qabtay warbixinadaasi ayaanu idiin haynaa iyo qodobo kale sidoo kale waxaanu eegi doonaa sanadkan 2018 ee sii dhammaanayo warbixinadii ugu xiisaha badnaa ee aynu idiin soo gudbinay waxaana ka mid ah gawaarida gurmadka deg dega ee amin plus oo culays dhaqaale uu soo food saaray sanadkan iyo weliba khilaafyada siyaasadeed abaaraha iyo fatahada soo noqnoqonaysa oo markaasi ka mid ah arrimihii sanadkan lagu xasuusan lahaa ee sanadkan sii dhammaanayo oo barnaamijka dooda maanta aanu ku eegi doonno kala soco BBC News Somali Televisionka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka waxaanu ku bilaabaynaa jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo waxaa dhacay rabshado dhexmara ciidamada booliiska iyo dibadbaxayaal jamhuuriyadda congo kadib markii guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen in meelaha qaar dib loo dhigo doorashooyinkii waddankaasi waxaana muuqaaladani ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo oo u muuqata in iminka xaaladdu ay deggan tahay laakiinse afhayeenka guddiga doorashada ayaa waxa uu sheegay in arbacadii uu ku dhawaaqay la hakinayo doorashada gebi ahaanba doorashooyinka ayaa la hakiyey beni iyo butemba meesha la yidhaahdo oo lagu tirinayo meelaha mucaaradku ay awoodda ku leeyihiin guddiga doorashadu waxa uu sheegay in cudurka ebolaha oo jira iyo walaaca amni ay sabab u yihiin waxyaabaha dib loogu dhigayo doorashada laakiinse taasi oo jirta waxaa codbixiyaasha qaar ka mid ah ay guddiga doorashooyinka ku eedeynayaan in ay amarka ka qaadanayaan madaxweynaha talada haya ee waddanka joseph kabila in ka badan 60% dadweynaha waddanka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo waxay ku nool yihiin miyiga qaar badana waxa ay shakisan yihiinba in madaxweynaha cusub noloshooda aanu wax ku soo kordhin doonin cabdiraxmaan bidhaan ayaa ka warramaya dhallinyarada halka socotaa waxay qalabka doorashada lagu galay u sidaan tuulooyin fogfog oo cidlo ku yaalla si ay dadku codbixinta uga qayb qaataan guddida doorashada ee dalkan ayaa haddaba howl adagi u taalla iyagoo 57,000 oo goobada codka laga bixinayo ay tahay inay qalabka gaadhsiiyaan dalkan aad u baaxadda weyn durtaba usbuuc ayay dib u dhaceen gobolka egwater ayaa waddooyinkiisa kaymaha dhex maraya waxa ay yihiin qaar aad u jiqa tuulooyinka ku xeeran dhulkan ayaa waxay yihiin oo kale qaar biyo ay ku wareejisan yihiin dadku waa ay ku adag tahay inay halkan maraan oo ay duur xulaan laakiinse dadka qaar ayaa waxay isticmaalayaan inay lugtooda maalaan islamarkaana ay baaskiilada ka haystaan 15 kilomitir kadib markii aanu soconnay waxaanu soo gaadhnay goobta codbixinta ee tuulada dijambo oo iyadu ay ahayd in maalintaasi laga codeeyo xal ayaanu ku maqalnay in qalabkii codaynta la keenayo xarumaha lagu codaynayo laakiin ilaa iminka waxba lama soo gaarsiin laakiinse ma aragno wax qalabkii codbixinta ah oo halkan yaalla dadka tuuladan ku nool ayaa haddaba iyagu ku dawakhay sida ay wax isugu dhex qasan yihiin waxaana ugu sii daran in dad badan ay ka baqayaanba haddii halkan cod ka dhacana inuu noqon doono mid lagu shubtay oo la khiyaameeyey joseph alinoge waa nin beereley ah oo carariska beera halkani nolosha aad ayay u adag tahay cisbitaallo ma haysanno ma haysanno waddooyin wanaagsan dawo ma taallo dadkuna waa sabool laakiinse weli waxa uu rabaa inuu codkiisa dhiibto xaq ayaan u leenahay inaan codayno haddii aanan ka codaynin dalka oo aanay si wanaagsan doorashada u dhicin dhibaatadu way soo noqnoqon doontaa joseph iyo xaaskiisa ester waxa ay leeyihiin 7 caruura laakiin 3 waaweyn oo keliya ayuunbay awoodaan inay iskuulka u diraan madaxweyne trump ayaa booqasho lama filaana waxa uu ku tagay dalka ciraaq si ugu mahad celiyo islamarkaana uu u guubaabiyo ciidamada waddanka maraykanka ee ku sugan halkaasi maxamed xaraare ayaa warbixintan inooga haya
مدحوين دونالد ترامب وأيوه ليسو مرودة كوباد أي أسفر يدل كعراق سيو كالسون وتسعيدا كهل كاسي كسوغان إسلام أركانا وقبوغا ذي هولها يدل كاسي كهيان وحاولو هل كانوني متسلقا عركا أسد إنا ندو تسنو أبال كانو دين هينو هاوش أدق أو هايسان مرايكن كي هيا شايساقو أي قربيه ستاقيهي أسكر مرايكنا إسلام أركانا كسوغان عيد أجنبيا وحالا مهوران نغطين وحلقوي ديو سياسة ديسا الرماها ديبادة يلتشل آنتا سي كرديسا تدوبات كي تقايو غاري قوان لما فلانا يساقو كرد واقعين عيدن كمريكن كويكا بحيان سوريا الرين تاسي او ولع بدن كدلسي ميلا بدن ودوني دا كميدا لكن دونالد ترامب ayaa isagu sheegay inuu rumaysan yahay in dad badan ay fikirkiisa u soo weecan doonaan isaga warkiisa si wato kuna adkaysanay waxa uu yiri waxa la gaaray waqtigii maskaxda la isticmaali lahaa mid ka mid ah dadkaana weli ku qanacsanayn qorshaha madaxweynaha waa Jim Mattis waxa uu gaayay arrimaha difaaca ee dhawaan isasilay madaxweyne Trump ayaa sheegay inaanu ku degdegay inuu qof kale ku bedelo General Mattis dhawaanahan arrinta oo iyadana muujinaysa inuu doonayo inuu degdeg u dhaqan geliyo qorshihiisa iyo waxa uu aaminsan yahay waxaa lagu soo warramayaa in Pentagon-ka laga dalbaday inay dhawaan soo dejiyaan qorshayaal si weyn loogu yareynayo ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Afghanistan qaar badan oo ciidamada ka tirsan ayaa aaminsan inay weli jirto hawlo badan oo loo baahan yahay in laga qabto dalalka Afghanistan iyo Suuriya waa markii ugu horeysay ee madaxweyne Trump uu tago dhul ay ciidamada Mareykanka ku sugan yihiin oo ka baxsan dalka Mareykanka si kastaba ahaatee waxay u muuqataa inuu madaxweyne Trump muujinayo inuu doonayo in la yareeyo ku lug lahaanshaha siyaasadda bariga dhexe wuxuu u muuqdaa madaxweyne aaminsan in dalka Mareykanka laga hormariyo wax walba iyadoo aan dalalka kalena faraha lala galeyn inkastoo su'aalaha arrimaha dibadda ku saabsan lagu weydiiyay madaxweyne Trump wuxuu aaminsan yahay in safarkani uu nasasho kooban ka siinayo dagaalada siyaasadeed ee faraha badan ee uga socda dalka gudihiisa waxaa jira walaac ku saabsan dhaqaalaha suuqyada saamiyada iyo xiritaanka tanka habsame u socodka xukuumadda taasoo ay qayb ka noqdeen boqolal ku noo shaqala dawladeeda madaxweyne Trump ayaa ku adkaysanay inuu aqbali doono heshiiska maaliyadeed hadii uu siinayo $5 billion oo loogu talagalay in darbi looga dhiso xuduudda Mexico kala dhaxaysa dimuqraadiyiintu waxay ku adkaysanayaan inaanay arintaasi dhici doonin dad badan ayaa aaminsan in hakadka ku yimid habsame u socodka xukuumadda uu waqti dheer sii jiri doono markana aynu xasuusino qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijiyay inay dib u furayaan safaradoodii waddanka Suuriya talaabadan waxaa loo arkaa mid diblomaasi ahaan u wanaagsan madaxweyne Bashar al-Assad safarada waxaa la xiray wax yar kadib markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee Suuriya ku xigeenkii madaxii hore ee sirdoonka Shiinaha ayaa xabsi daan lagu xukumay Ma Shan ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu sareysa ee lagu helay musuqmaasuqa waxaana uu qirtay dambi ah inuu qaatay laaluush isla markaana wuxuu sheegay inaanu racfaan qaadan doonin warbixinadii sanadkan aynu sii deynay waxaa ka mid ahaa culays dhaqaale oo soo food saaray Amin Amplas oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala Muqdisho gaar ahaan hay-adda keliya ee gurmadka caafimaadka degdega fulisa dhaqaalayaridu waxay keentay in ay yareeyaan tiradii gawaarida gurmadka 24-kii bishii Oktoobar ayaa wariyahayaga Axmed Xaaji waxa uu warbixintan ka soo diray Muqdisho waxay sugayaan wicitaan degdeg ah wuxuuna ka imaan karaa dhanka soo magaalada Muqdisho ka mid ah kooxda adeega gurmadka degdega ee Aamin waxa ay diyaar u yihiin inay caawiyaan qof kasta laga bilaabo dumarka foolanaya ilaa qofka ku dhaawacma qaraxyada ama xabadaha waxa ay 16 ambulance oo kaliya uga shaqeeyaan magaalo si joogto ah u wajahaysa weerarada Al-Shabaab waxa gawaaridan laga soo ibiyay Dubai iyagoo celis ah waxana lagu soo gaday midkiiba $5,000 balse hadda waxa ay wajahayaan dhaqaale xumo waxayna la harjadayaan sidii maalgashadayaal ay u heli lahaayeen haddii dhaqaalahan ay waayaanna waxa ay noqon kartaa dhammaadka adeega gawaarida gurmadka degdega ah ee magaalada Muqdisho walaa way adag tahay horta yani ultra anaga inuu entity-ga inuu taagnaado tabarteena markii haddaba waxaan u gadnaa wajigeena u gadnaa waxaan u tagayaa Hebel Cali Faarax Jaamac oo aan leeyahay liter shidaal aan u baahanahay tayr aan u baahanahay $1 u baahanahay macalin jaamacadeed aan ahay ardada dhexdeeda ka campaign gareeya inuu arda kasta $1 dhiibo si uu qof u badbaadiyo qarixii ugu dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya ee 14-kii Oktoobar 500 oo qof ayaa ku dhimatay 300 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen waxayna ka tanbadatay awoodda Aamin Ambulance inta badan dhaawacyadana waxaa lagu qaaday gawaari gaar loo leeyahay balse bila Aadan Faarax waxa uu ka mid ahaa kuwa nasiibka u yeeshay inay Aamin qaadaan kadibna Turkiga loo sii gudbiyay si loo soo daaweeyo wuxuuna sheegay in noloshiisa ay badbaadiyeen madaxii markii berihii wuxuu ugu dhacay meel ku dhacay
yar kala rag kala taasan meel meel ay firsiyeen xaraf badan ay qabteen in oo meelahi dhig ku socday oo ay suuf ay geesay xiraan aniga ay qabteen oo dhig xooluhu ku socday oo uu yaraado oo inta isbitaalka la isii gaaray madam oo wada dheer la soo maraayo kani waa qolka kali ah ee wicitaanka degdegga ee magaalada Muqdisho oo dhan 24 saacadood ayuu shaqeeyaa laba qof oo kali ayaana ka shaqeeyso waa caqabad mid labaadna waxa ay tahay in 16 ambulance oo kali ay ka howlgalaan magaalada Muqdisho oo si joogto ah u wajahaysa weeraro iyo qaraxyo dhaqaale la'aanta oo kali ama ahan caqabadaha haysa amin ambulance wadooyinka oo burbursan iyo kuwa xiran ayaa mararka qaar hor istaaga inay gaaraan xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho marka ay jiraan xaalado degdeg ah iyo wadooyinka oo halis ah oo laftigoodi dhibaato taagan tahay wadooyinka yarka heefiyowna maamulkoodi iyo traffic light ma jiro traffic taagan respect ma jiro koowaa in dawladda dhexe federaalka ah ay sameysaa budget go'aan oo ilaada sanadkan dawladdu waxay ku bixinaysaa lacagta inta la'eg in dadweynaha ku daweeyso balse iyadoo dawladda wali ay ku dadaalayso sidii adeegyada aasaasiga ah ay u gaarsiin lahayd shacabka haddana waxaa looga fadhiyaa in la arko sidii dhaqaale ay ugu diyaarin lahayd kuwa caafimaadka isxilqaamayaashanna waxa ay sii wadi doonaan inay naftooda halis u geliyaan si ay u badbaadiyaan dadka ay dhibaatada ka soo gaaraan weerarada iyo qarxyada magaalada Muqdisho ka dhaca qaybta dambe ee barnaamijka waxaa weli noo soo socda doodii caawo khamiis aanu ku eegayno khilaafyada siyaasadeed abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqday iyo xaaladaha adag ee haysta dadka soomaaliyeed oo sanadkan lagu xasuusan doono mar kale barnaamijka dooda ayaanu ku eegi doonaa weli waxaa daawanaysaan barnaamijka caawa ee caalamka waxaan ahay farxan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn mar kale haddii aan dib idin xasuusiyo kadib banaanbaxyadii toddobaadkan rabshado horle ayaa bilowday oo ka bilowday qaybo ka mid ah jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo markii dib loo dhigay doorashada madaxtinimada madaxweynaha waddanka maraykanka donald trump ayaa booqasho aan la filayn ugu tagay ciidamada maraykanka ee ku sugan ciraaq waa booqashadiisii ugu horreysay ee goob dagaal uu ku tago tan iyo markii uu xilka qabtay sanadkan maalmaha yar ay ka harsan yihiin soomaalida waxaa soo maray qaar ka mid a waxyaabihii horey u dhici jiray khilaaf siyaasadeed xaalada bini'aadnimo oo isugu jiray abaaro ama fatahaado iyo dhibaatooyinkii guud ee bulshada mar walba haystay inkastoo aanay jirin khilaaf madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeya haddana laba goor ayuu baarlamaanku u kala jabay laba dhinac muran la aaminsan yahay in dowladdu ay ku lug lahayd khilaafkaasi xukuumadda iyo maamul goboleedyadana sidiisii ayuu u taagan yahay haddaba barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa arrimahaasi iyo weliba xaaladaha dhinaca bini'aadnimada waxaana igala qayb galaya mawliid xujaale oo ah wariye wax ka qora arrimaha bini'aadnimada dhinaca magaalada muqdishona waxaa khadka skype-ka ku jirta ifraax axmed oo iyana u ololeysa xuquuqda aadanaha gaar ahaan haweenka labadiinaba soo dhawaada waxaan ku bilaabaya su-aasha ugu horeysa mawliid weli dhibaatadii soomaalida waa haysataa mid siyaasadeed baa u sii dheer waxaan bini'aadnimadana way isku xiran yihiin maxaa soo celcelinayaas leedahay farxan waa runta siyaasadda dowladda haddaysan deganeyn arrimaha bini'aadnimada way sii badanaysaa marka waxa soo celcelinaya waxaa ka kow ah in maaragtay dowladda aysan haysan siyaasad qaran oo xasiloon oo markaa ay uga hortagi karaan arrimaha bini'aadnimada taas ayaa soo celcelinaysa marka waxaad leedahay siyaasad degan baaban oolin meesha oo dowladdii ay ku kala hagaajin lahayd haddii xasiloonida waddanka iyo siyaasaddiiba aad iyo aad xagga amniga ka mid ah xagga qorshaha qaran oo u degan oo arrimaha bini'aadnimada ka mid a waxyaabaha soo noqday waxaa ka mid ahaa barakacayaashii oo tiradoodu maaragtay sii kordhayso ilaa 2 million iyo bar in ka badan ayaa waddanka gudihiisa ku maaragtay faafsan sidoo kale muqdisho oo caasimadii a keligeed 600,000 oo qof in ka badan ayaa ku barakacay gudaheeda marka waxaasoo dhanna dowladdu indha gaara uma hayso maxaa yeelay indhahoodu wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasaddii iyo baarlamaankii iyo dowladihii maamul goboleedyada ifraax baan soo gelinayaa qadka ifraax muqdishoad ku sugan tahay siduu hadda sheegaya mawliid wuxuu leeyahay dhibaatada ugu badanba dadkii barakacyaasha xamar bay joogaan ammaankiina waanu ka warhaynaa wixii toddobaadkan xitaa ka dhacay muqdisho maxaad isleedahay arrintan xal waa loogu heli laayahay
waa mahadsantahay farxaan. Runtii waxa xal loogu heli la'yahay sida oo sheegay Mawliid, waxa waaye siyaasadii oo deganeen iyo mar walba isqabqabsi oo siyaasadda dhexdeeda ay tahay oo haddana siyaasiyiinta ay kala jabeen dhexdooda baarlamaanka, taasa ugu weyn. Tan kale dhibaatada kale waxay tahay oo arrimaha bini'aadanimada wax looga qaban la'yahay. Markii aan fiirino Soomaaliya, dowladda waxay isku koobtay oo keliya amni iyo maxaal yirahdaa isheeg siyaasadda oo gudaha ay ku mashquulaan. Saa ujeednane amnigii xitaa ma sugno, oo maalin walba waxaa jira dilal qorsheysan oo dad dhalinyaro ah amba jaamacada kasoo qalin jabiyey amba mataqaanaa jaamacada weli ku jiro iyo dad shaqaysto in oo si oo maxaal yirahdaa ku talgal loo dilo. Waxaa arkaysaa qaraxyo oo hadda isbuuc ugu hadda jimci sabdigii waa aragtay masiibo aad u xun in oo dalka ka dhacay. Amnigiina ma sugno oo bulshadu way dhammaanaysaa oo mataqaanaa dadkii ayagoo awel baahay iska jirtay iyo dhibaatooyin oo qof walbo hamigiisa oo meesha u tagayay hooyashaa gadeyso amba hooyajaad gadeyso amba qof walba oo ku dhimanayo iyo dad weliba oo maaragtay ayagana jaamacada soo dhameeyey iyo dad oo weli wariyaal ah ay ku geeriyoodeen qarixaad u dambeeyey iyo qaraxyadii ka horeeyey. Dhibaatada waxaa keenay midda adiga labadiina waxaa isku raacdeen adiga iyo Mawliid, waxaad leedihiin siyaasad ma jirto laakiin dowladda wasaarado kala duwan bay leeyihiin oo u qaabilsan barakacayaasha ama qaxootiga ama sidii wax looga qaban lahaa abaaraha, tabartooduba ha yaraatee ammaanka, laakiin in xoogga la saaro ila nolol intaan la helin waxa ka horeysa qofku inuu amni hele soo kuma saxsana inay xoogga taa saaraan. Amni ma sugan yahay marka? Meeqaa hadda dhimatay oo ognahay qaraxadda ugu dambeeyey? Meeqaa maalin walba dil qorsheysan lagu sameeya? Waa ku saxan yihiin inay amniga ay sugaan, laakiin amnigiiyaaba sugneynbo. Maalin walba dhibaatada dhaceysa waa la soconaa, si xoriyad jid ma ku mari karno. Wadooyinkii waxaa joogo ciidamaa joogaan, ayagoo kula hadlin amba xushmad ay ku siinin. Waxaa laga yaabaa inay amba xabad kugu soo tuuraan amba hooyo oo waxa arkaysaa dhaleyso oo foolanaysa isbitaal loo wado oo laleeyahay kala wareeg. Marka amniga muhiim waaye, waana qeyb nolosha Soomaaliya markii la fiiriyey u baahan in la xoojiyo, balse ma xoogsana. Waan gartay arrimaha marka Mawliid waxa wax badan ka qortay arrimaha bini'aadanimada. Muqdishona waxaad leedahay waxaa ubac u tahay dadkii soo barakacayaasha ahaa ee waddanka qeybihiisa kale ka soo barakacay. Marka laga soo tago dowladda oo aan ognahay inay weli dowlad hadda soo kabanaysa ay tahay Soomaaliya, hay-adahan kale ee lacagta faraha badan ku gura miyaana wax u qaban waxaas? Haa, farxaan, wax badan oo laga qabtay way jiraan arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaan barakacayaasha oo maaragtay gobol walbo Soomaaliya ka mid ay ku barakaceen. Abaare ayaa jiray oo macluul dad badan u dhammaan lahaayeen sidii tii 2011-kii oo hadda laga hortagay. Taasina waxay ku suuragashay deeqbixiyaasha caalamka oo lacaga badan maaragtay soo dhiibay iyagoo cashiro ka baranaya sanad abaartii hore. Ilaa $1 bilyan dollar lacag kor u dhaafaysa ayaa maaragtay lagu qarash gareeyey. Laakiin deeq maaragtay dibad nooga timaado keliya xal laguma heli karo. Xalku wuxuu ka imanayaa dadka gudihiisa inay maaragtay iyagu isgacan qabtaan ay dowladdana maaragtay xil iska saarto. Dowladda sidoo kale isbedelo ayay sameysay oo maaragtay ay ku mudan yihiin in looga mahadceliyo. Waxaa ka mid a tusaale ahaan Muqdisho kale waxay bilaabeen qorshihii oo barakacayaasha oo loogu maaragtay talagalay in wax looga qabto. Qorshihii waa la qoray, waana weli lagu jiraa qaabkii maaragtay loo horumarin lahaa, balse waxa tilaabo lagu dhaqaaqay oo maaragtay toosan ma jirto. Weli laguma maaragtay wax warqad ku qoran keliya weeyaan wax maaragtay baarlamaan uu maaragtay ansixiyey oo dowladda si kaga midaysan tahay siyaasad ahaan goboladoo dhan ma jirto. Maxaa yeelay barakacayaasha Muqdisho keliya ma ahe, gobol walba ayay ka barakaceen sanadkan. Ma jiraan markaan kasoo tagno xukuumadda dhexe ee federaalka ee Muqdisho fadhida, maamulada gobolada ka jira ee maamul goboleedyadan federaalka ku wada jira, iyagu qorshooyin ma leeyihiin qudhooda oo dadka hoostooda jooga? Maya, waan ka xumahay. Qorsho oo maaragtay u qaasa ma jirto. Waxyaaba shirar oo hay-ado qabteen iyo shirar oo maamulada ay qabtaan wuu jiraa, laakiin shir isdaba joog ah micno ma sameynayo. Waxa micno sameynaya siyaasad qoran
oo dawladda qaybteeda kor ilaa qaybteeda hoose ay ka midaysan yihiin oo dadkii wax loogu qaban karo duufaantii sagar loogu magacdaro oo hadda bishii shanaad ilaa bishii afraad ku dhufatay gobolladan hadda Puntland iyo Soomaaliland oo kale oo haddana u sii dheereed khilaafkii ka dhacay Tukaraqo ilaa 10,000 qof ay ku barakaceen baa ka mid ahayd marka hadduu jiro qorshe iyaga u degan waxba laga qaban lahaa marka waa tahay ifraax baan u leexanayaa markan ifraax adigu waddankii gudihiisa joogtaa gaar ahaan waxaad u ololeysaa xuquuqda haweenka ama gabdhaha Soomaaliyeed baan idhaahdee ma isleedahay muddada sanadka hadda sanadkan sii dhammaanayo oo aanu dib u eegayno wax wanaagsan oo la sameeyey way jirtaa ama waxbarasho ha noqoto ama xuquuqdooda ha noqotee dumarka horta marka ugu horreysa wax ku faraxsana in caawada laga hadlayo arrimaha dadka barakacyaasha horta dhibaatooyin badan ay jiraan barakacyaasha oo maalin walba aragno waxa aragnaa gabar la kufsaday ama gabar dhibaato loo geystay markii ay doonato cadaalad cadaaladii haddana lagu sii ciilayo oo dhibka iyada loo saarinayo la dhahay waxaas ma jiro waxay ku xiran tahay qofka oo markaas dhibka geystay ilaa xad inta oo shaqsiyadiisa ata amba ma taqaan ani waa necbaa inaan dhaho qabiilkiisa laakiin waa wax kelmadda aad dhahday wax ma iska bedelen soomaaliya hadda wax keliya oo dhihi karo wax wanaagsan oo la sameeyey waa dadka maxabiista dalka lagu soo celiyey oo maaragtay wadamada kale ku xirna taasa wax weyn oo maaragtay lagu farxa ah maxaa yeelay dhalinyaro badan oo maxabiis oo caalamka ku dhibaateysnaay in ay dowladdii ay dib dalka ugu soo celiyaan laakiin dhibaatooyin badan ayaa ka jira barakacyaasha oo mataqaanaa haweenka loo geysto waxaa ka dhawaajisa waxbarashada waxaa jiro dad badan oo maaragtay aan la aqoonin oo yacni bulshada ku dhex nool yihiin waan gartay adigu gabar baa tahay hadda wax baratay qurbahaad ka laabatay waddankii baad joogtaa waxaad stiri allayle waxaana wax ka qabtay ama dadka kale soomaalida kula midka ah gabdhihii ay gacan ku siineen ma jirtaa marka laga soo tago dowlad oo si iska wax u qabsaa u qabateen runtii aniga dalka waxaa dib ugu soo noqday arrimaha bini'aadnimada oo ay ka mid tahay gudniinka gabdhaha sidoo kale arrimaha kufsiga markii aan arko hooyo dhibaateysan gabadheeda dhib loo geystay inaan maxkamadaha u raaco inaan xeer ilaalinta la hadlo in ay gabadhaas ay xaquuq ay hesho gudniinkana sidoo kale kolley waa la socotaa umaleynaya waxaa jira gabar 10 jir ah oo galmudug ugu dhimatay gudniin loo geystay dartiisa dhiigbax keeskeeda aan wax ka qabanay oo aan la wadaagnay bulshada wax u sameynay marka wax badanaa qabanay anaga keliya ma aha dad kale waxaa jira aan la ogeyn oo anaga nala mid ah waxqabad badan baad samayseen xujaale marka xaggee loo socdaa markaad isleedahay haddii sidan la isku haysto siyaasaddii waddankana iyo maamuladii iswada haystaan iyo dowladdii dhexe la leeyahay ugu dambeyntii muxuu yahay xalka si dadkan loo badbaadiyo horta macquul ma aha in ma aragtay dowladdu iyo maamuladu kulli ay wada fiicnaadaan waa dareemi karnaa dowladda hadda soo kaceysa khilaaf uu iman karaa wuuna sii jiri doonaa sanadkan hadda naga dhammaanayay kan soo socda haduu ilaahayna gaarsiiyabo balse siyaasadda keliya ma ahani amniga in lagu mashquulo ee waa dadkii noloshoodina maaragtay in si maaragtay isu barbarkaca laysugu wado dowladduna ma aragtay ay ka fiirsato tilaabooyinka qaar ay qaadayso si hadhow dambe aysan dhibaato u keenin dadkii sida doorashooyinka soo socdo kale maamul goboleedyada tii hadda waxaa ka dhacay bay dhowaan ogeyn marka inay tilaabo kasta ay qaadayso ay u danqato shacabkii si hadhow waxyaabaha ka imaan kara aysan dadka dhibaato u keenin baan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay Mowlid Xujaale ifraax adigana aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtiga ayaa naga dhammaaday waana kusoo gabagabaynaynaa hadalladiinaas warbixinadaasi barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa intaanu mar kale dib u kulmi doono dhammaantiinba daawadayaal waxaan leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.